kulanti wacan saaxiibayaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog cusub oo laga helay geerida taliye Shaah Macabe ciidanka Khalid bin Walid oo diiday inay farimaha dagaalka ku laabtaan ciidamo hor leh oo ka baxay tuulada Aadan Yabaal kuna sii jeeda farimaha hore ee dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda ra'iisul wasaare Xamse oo halis weyn ku jirta qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeenan balse marka hore u diyaar garoob hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran aynu ku horeynay xog cusub oo laga helay geerida taliye Shaah Macabe iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan geerida taliyahaasi taliyihii guutada lixlatanaad ee Khalid bin Walid taliye Shaah Macabe oo maalmihii ugu dambeeyay war iyo wacaal laga la'aa wararka qaar koodna ay xaqiijeen oo dhintay ayaa markan war cusub ay ka soo baxayaan saraakiil iyo sarka tirsanaa guutada uu hogaaminayay taliyaha ayaa inoo xaqiijiyay in aysan waxa wara ka haynin taliye Shaah Macabe oo ahaa hogaanka ciidanka iyo sidoo kale guutada Khalid bin Walid waxayna wararka qaar kood ay sheegayaan in taliyuhu uu nool yahay balse uu ku sugan yahay deegaan ka baxsan deegaanada dagaalku ka socdo halkaasna dawladda ay ku daryeelayso isla markaana ay u muuqato in weli taliye Shaah Macabe fara aan lagu haynin taliyahan ayaa raq iyo ruuxdiisa la yahay waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan halka uu ku dambeeyay iyo in uu nool yahay ama uu dhintay korneel muqtaar xasan tifow oo ku magac dheer Shaah Macabe oo ahaa taliyaha guutada Khalid bin Walid ee ciidamada xoogga dalka ayaa weli nolol iyo geeri lagu la'yahay sida wararka ay tilmaamayaan taliye Shaah Macabe ayaa la waayay wixii ka dambeeyay weerarkii kooxda Al-Shabaab ku qaaday xerada coos weyne ee Galmudug kaasoo geystay khasaare xooggan Shaah Macabe ayaa hogaaminayay ciidamo gaaraya ilaa 2,000 oo askari kuwaas oo ka baxay Muqdisho kuna biiray dagaal ka dhanka Al-Shabaab waxaana la geeyay jiida hore gaar ahaana bariga gobolada waa gobolka Galmudug ee Galmudug ciidanka uu hogaaminayay taliyaha la weysan yahay ayaa markaas qabtay deegaanka coos weyne kadibna waxa weerar rogaal celis ah oo qaraxyo ku bilowday ku soo qaaday kooxda hubaysan ee Al-Shabaab taliyaha ayaa ku sugnaa xerada markii ay Al-Shabaab ku soo qaadeen weerarka ilaa iyo haddana waxaa lagu la'yahay nolol iyo geeri Al-Shabaab oo maalmo ka hor soo bandhigay muuqaalka weerarkii coos weyne weli ma aysan sheeganin sargaalkan uu ka tirsanaa saraakiishii iyo ciidamadii ay ku dileen weerarka coos weyne dhinaca kale qaar ka mid ah qoyska sargaalka oo la hadlo warbaahinta ayaa sheegay in qoyskoodu aaminsan yahay inuu nool yahay Shaah Macabe oo uu ku maqan yahay shaqada qaranka xogaha aan helayno oo ay dadku noo soo sheegayaan waxa weeye inuu bad qabo oo caafimaad qabo ninkaasi uu shaqo qaranka ku jiro ayay tiri Jawaahir Barqab oo ka mid ah ehelka iyo qoyska ee Shaah Macabe sidoo kale waxa ay sheegtay in ay warbixin ka sugayaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo saraakiishii ay wada shaqaynayeen taliyaha la weysan yahay ee muqtaar Shaah Macabe dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa hadda war rasmi ah ka soo saarin arintan inkastoo wasiir ku xigeen qoraafinta uu beeniyay in sargaalka nolol iyo geeri intaba lagu la'yahay dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxay dawladdu ku weyday saraakiil muhiim ah oo ay ka mid yihiin taliye ku xigeenkii Danab Xasan Tuure taliyihii ciidanka booliiska Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliyihii guutada saddexaad qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Abshir Shataqi oo isaguna ka mid ahaa shuhadada u shahiiday qarankooda iyo sidoo kale dalkooda hooyo ee Soomaaliya Shaah Macabe ayaa hadda warar cusub ay ka soo baxayaan waxaana baaritaano kala duwan bilaabay hay-adaha ay qusayso arrintan sida wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhinaca kale intii ka badbaaday guutadii Khalid bin Walid oo hogaaminayay taliyahan la waayay ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku laaban doonin furimaha ilaa inta war rasmi ay ka soo saarayaan dawladda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed geerida taliyahooda iyo inuu nool yahay intaba guutadan Khalid bin Waliid ayaa ka mid ahaa ciidamada booliiska militaar ee laga keenay dalka Uganda waxaana ay qayb ka yihiin hadda duulaanka al-Shabaab looga saarayo gobolka dalka Soomaaliya ciidamadan ayaa hadda yimid degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ciidankan ay diideen inayaan ama ay ka tagaan Aadanyabaal oo ay aadaan farimaha dagaalka gaar ahaan aagii Cusweyne ee lagu xasuuqay iyaga ilaa ay haddana ay la yihiin taliyahoodii hoggaanku hayay taasina mar kale waxa ay walwal iyo cabsi weyn ku noqonaysaa in uu guuleysto howlgalka dawladdu ay kula jirto kooxda dhiig miradka ah ee al-Shabaab dhinaca kale dawladda federaalka ayaa qiratay in ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka ay dib uga soo gurteen magaalada Ceelbuur oo shan iyo labaatankii bishan laga saaray maleeshiyada shabaab wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya xasan macalin maxamuud ayaa sheegay in ciidamadu ay xeelad dagaal uga soo baxeen magaaladaasi wasiirka ayaa tilmaamay in wadooyinka oo aan isku furnayn awgeed ay ciidamadu dib ugu soo gurteen magaalada isla markaana ay dib ugu laaban doonaan sida hadalka uu dhigay wasiirka oo ku sugan fariimaha dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Galmudug ayaa sheegay in hadda uu socdo dib u qaabaynta dagaalka uu qorshuhu yahay in shabaabka lagaga saaro dhulka ay kaga harsan yihiin deegaanada Galmudug wadooyinkii ayaan isku xirnayn oo socodka ayaa la rabaa hadda in la hagaajiyo waana shaqooyinka halganka aan u joogno aad iyo aad ay u sahlan tahay in maanta Ceelbuur la tago laakiin waxa muhiim ah ayuu yiri wasiirku in ay isku xiran yihiin ciidamada meel kasta oo ay joogaan wasiirka ayaa sidoo kale yiri xeelad dagaal bay ciidanku uga soo baxeen magaalada wax kale oo hadda ciidankeenu ay tabayaan oo weyn ma jiraan haddana aagagii markii hore ay ka dhaqaaqeen ayay ku sugan yihiin abaabulkii umbaan kala hormarnay ama kala hormaray ayuu yiri haddana abaabulkii iyo guud ahaan isku xirnaantii ciidanka ayaa la sameynaya yiri wasiirka cadaaladda surka Soomaaliya oo arintan ka hadlay waxa uu sheegay in ciidamadu wajahayaan dhul oo shabaab ku xidideysay isla markaana ay markii horeba caqabado ka qabsadeen sidii wadooyinka la isugu furi lahaa hadda si uu yoolkoodu yahay in marka hore ay xaqiijiyaan socodka kadibna ay gaaraan magaalooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay kooxda hubeysan ee shabaab ciidamada ka soo baxay Ceelbuur iyo Wabxo ayaa hadda ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxayna halkaasi ka wadaan abaabul iyo diyaar garow ay mar kale ku doonayaan inay ku qabtaan Ceelbuur iyo Maxaas inta u dhaxaysa si socodka uu hagaago shabaabka ayaa arbacadii dib loo wareegay gacan ku-haynta magaalada Ceelbuur oo muhiim u ah joogitaankooda gobolada dhexe howlgalka iyo dagaalka lagu jiro shabaab wuxuu u muuqdaa in dib u dhac ku yimid hadda se la filayo in toddobaadkan dib hagaajin weyn lagu sameeyo saxiibayaal wanaga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe waxay idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.